kulanti waan da wadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa deerada shabeelle waxaan ahay abdul xasan guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa kamida lix askari oo ka tirsan ciidanka brunti ayaa lagu dilay magaalada balcad ee gobolka shabeellada dhexe barnaamijka ayaa idinku soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ee la xiriiray arrintaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhaqaatiirta ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegay in cudurka kansarka uu ku soo badanayo muqdisho iyo meelo kale oo dalka ah warbixinna iyo wareysiyo la xiriirta cudurka kansarka ayaan barnaamijka ku soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka tirsan dhallinyarada ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka xoogsadaan noloshooda ku aadan cilad bixinta taleefoonada haddaba qaabkee dhallinyaradaasi ay u cilad bixiyaan taleefoonada barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu alla idmo barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida facebooka youtube-ka ee shabeelle t v ee u diyaar garooba waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diirada shabeelle arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo daawooyinka dhacay ee la isticmaalo ayaa inta badan dhaqaatiirta waxa ay ku tilmaamaan inay tahay waxyaabaha sababaya in cudurka kansarka uu ku soo bato gudaha dalka soomaaliya haddaba dhaqaatiirta ayaa waxay sheegayaan in ay ka dambeeyaan cudurka kansarka ku soo badanaya dalka soomaaliya dadka inta badan isticmaala daawooyinka sida qaldan loo soo qoro sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku soo badanayaan isticmaalka daawooyinka dhacay iyo weliba sidoo kale arrimo la xiriira cimilada oo isbedesha xilligan maadaama caalamka uu noqonayo mid sii kululaanaya haddaba si aan wax badan uga ogaano dhibaatada uu kansarka ku leeyahay iyo waxyaabaha sababa iyo weliba waxyaabaha lagu kala laga qaadi karo in kansarka uu qofka uu ku dhaco ayaan waxaan ka weydiinay doctor xuseen oo ka mid dhaqaatiirta soomaali isla markaana ah khabiir dhanka takhasuska cudurka kansarka ah muddana soo daaweynayay doctor xuseen ayaa waxaa la kulantay wariyaheena umulkheyr isla markaana weydiisay waxyaabaha sababa cudurka kansarka iyo weliba sida loo daaweyn karo isagoona talooyin caafimaad oo dhanka bulshada ah siiyey ee ku saabsan cudurkan kansarka ah waanaga sheegay hadda kahor waxyaalaha aan ka shakisannahay waxaa ka mid a environmentigii isbedelay hawadii oo isbedeshay cuntadii la cuni jiray oo isbedeshay daawadii la qaadan jiray oo isbedeshay waddankii oo aan lahayn protection wax ilaaliya xeebihiisa aan haysan oo sun halista waddanka lagu aasay macuuntii la isticmaali jiray oo isbedeshay oo hadeertaan weelal balastiga la isticmaalo cunto kulul lagu kaydinayo ama lagu qaadanayo wax la yaabla waxa weel balastiga oo la culayo oo maaragta dhuxul inta lagu rido waxa weye sidii dhiishiyo kale loo culayo wax lala yaabo waay waxaas ka soo go-a balastiga qofka jirkiisa galayaan cudurka kansarka ayayna ka hooskareynaya waxyaalahaas ayaa waxyaalahan ka shakisanna waa taa ditore maxaa ka mid a astaamaha lagu garan karo in qofku uu kansar qabo aada baa umahadsan tahay umulkheyr waxyaalaha lagu garan karo waxaa ka mid a qofka oo hal mara miisaankiisa u dhaco hal mar caatoobo bilo gudahood qofkii oo 9 kilo ay ka dhacayso 10 kilo ay ka dhacayso 5 kilo in ka badan ay ka dhacday waa calaamad muujinaysa inaysa xaaladdu caadi ahayn qofka miisaankiisa si kadis isku dhima qofka waxa weeyaan boog korkiisa haday ka soo baxdo ama bura ay ka soo baxdo waa sidoo kale qofkii oo tabardarro daal waxa weeye qandho isku arka sidoo kale qofkii waxa weeye sidoo kale qalal aan hore uuna u qabin qofkii uu ku imaanayo dumarka haddii waxa weeye naaska ayaa waxaa ka soo bixi kara wax kuusan buro oo gacanta lagu taaban karo ama boog isku bedelo markuu advanced noqdo oo meel sare gaaro oo dhacaan sii daynayo waxaa maaragtay oo kale oo jira dumarka in hoos dhiig furan aan caadi ahayn qof dumaroo laga yaabay menopauska inay gashay oo caadadii ay maaragtay ka dhammaatay inay dhiig haddii ay waxa weye hoos ka keento
oo waxa weey fadhiga uu dhibay calaamad muujinaysa kansar lafta day waxa weey sidoo kale qofka ay bararto oo lugu ay bararaan waxa weey waa calaamad muujinaysa baro maqaarkiisa kalarka hadduu isbeddelo hadii dhiig yaraan ay ku dhacdo anemia aanu mar la garanayn waxa ka hoos garaynaayo tag iyo lalabo haday kusoo kordhaan cuntada uu qaadan waayo qofku shuban waxa weey sidoo kale aan la garanayn dabada inuu dhiig ka keeno waxyaalahaas oo dhan ama dhiig uu soo matago qofka waxaas oo dhan waxay muujinayaan calaamado aan fiicnayn oo laga yaabo inay tahay cudurka kansar waxaana looga baahan yahay qofka intaas isku arka inuu si deg deg dhakhtar u tago oo isku baaro waa tahay titoori goobo si gaar ah lagu daweeyo kansarka ma jiraa marka laga yimaado isbitaalada qaar oo ay dhakhaatiirtooda qaabilaan cudurradaas dadka qaba waxaa jirta xaruntan hadda anaga aan joogno ee loo yaqaan UNISO isbitaalka jaamacadda Soomaaliya waa Soomaaliya oo dhan waa xarunta kaliya ee leh meel lagu daaweeyo cudurka kansarka anagana ma noo dhameystirna adeegyadii looga baahnaa oo adeegyadii waxa weeye waa saddex qaybood ba u kala baxaan qayb waa qalliin weeye qayb waxa weeye gubitaan shucaac lagu gubahay waxa loo yaqaan radiation therapy qaybna waa daawo kansarka loogu talagalay waxa loo yaqaan kimotherabiga anaga waxa kaliya aan haynaa waxay tahay waa qalliinkii iyo daawada kimotherabiga waxaa naga maqan qalabkii lagu gubi lahaa shucaac radiation therapyga soomaaliya ma yaalo ali isbitaalkeenana ma jiro waana qalab loo baahan yahay waa qaali weeye aqoon sarena waa u baahan yahay ganacsatadana waa u bandhignaa ilaa iyo hadda qofku dhiirada inay soo iibiyaan qalabkaas ma hayno waa tahay qaab noocee loo daweyn karaa titoore cudurkaasi cudurkan waxaa loo daaweyn karaa saddex siyaabood waxaa laakiin bisharda waqti hore in la ogaado marxalada afar ayuu maraa marxalada koowaad labaad saddexaad afraad marxalada koowaad iyo labaad waa la qali karaa inta badan saddexaad waxa weeye qalliin iyo daawo iyo gubitaan in laisugu daro weeyaan afraad hadduu gaaro macnaheedu waxay tahay meeshuu ka bilowday wuu ka tegay dhiigu raacay xubno kale oo ka fogfog meeshuu ka bilowday ayaa lagu arkay weeyaan stage four waxaa lagu yiraa afka ingiriiska heerkaasoo kale qofka hadduu gaaro caalamka meel kasta oo la geeyay daawo ma lahan waana khalad qofkaasoo kale in yahay dibad baa loo qaadahaya dibadaha marka la geeyo ama dibadday kusoo dhintaan ama iska soo celiyaan waddankii la geeyo marka stage four marxaladda afraad qof gaaray qofkaas waa loo ducaynaya waa la qur-aan saarahaya xanaanaa loo samaynaya sida xanuun baabiye nafaqo wax maaragtay oo loogu fadhiyo maa cudurka inuu ka dareero oo ka raysto waa tahay titoore dadku qaaru ma fahamsana in cudurkan uu yahay cudur dilaa oo nafsadooda halis ku keeni karta waxaa arkaysaa dad badan oo cudurka qaba haddana la xishoonayo guryaha la joogo oo markay rabaan inay dhakhaatiir la kulmaan ay la sheekaysaan ay wax badan ka duwan ka faa'iideen marka dadkaaseti sidee u daaweyn kartaan ma jirtaa dad idinka aa la kulanteen oo kiisaskas camal ku dhacay oo intay isku fiirsaday inay yimaadeen dhibaatada ugu weyn oo cudurka naga haysata waxay tahay dadku ma yaqaaniin mana fahamsana waqti hore inay yimaadaan dhakhtaro isbaaraan ama intay caafimaadka qabaan oo calaamadaba aynan cudurka weli calaamadihiisa una muujinba sababtoo cudurkan qayb dhan oo kamida inta hore oo dhan oo bilow weya calaamad dhanban ma balahanba waxaa isku haysataa inaad caafimaad qabtay cudurkii ayaana jirkaaga xulahaya marka waxaa la rabaa dadku inay waqti hore isbaaraan waqti hore inay cudurkooda ogaadaan cudurkani cudur ceebo maaha wax laga xishoodo oo laga ceebsado ma aha cudur laysku daarto maaha dad badan waxay aaminsan yihiin in la kala qaado cudurkan lama kala qaado qofka cudurkan qaba in la takooro maaha mar hadduuna cudurka kugu daaranayn in la takooro qofka uu ku dhacana inuu la xishoodo ama in laga qariyo dadka dhaqan waxay leeyihiin cudurka yaa loo sheegin bay leeyihin qofkan waxaa fiican cudurkiisa inuu ogaado waa qof muslina khaatuma u baahan yahay cudurkiisa inuu ogaado isdiyaariyo inuu dardaarmo u baahan yahay marka anagu waxaan aaminsanna qofka cudurkiisa in loo sheego qofka cudurku dhacana waxaan kula talinaa la xishoonin cudurkan ceeb maaha dadku ma daaranaysid oo cudur la kala qaado ma ahan sabab marka oo la dhuumato oo la xishooto ama dhakhtarka uga cararto ma jirto waa tahay titoore kansarku cudurka la dhaho muxuu kaga duwan yahay cudurada kale cudurada kale wuxuu kaga duwan yahay waa cudur faafaya cudurada kale meeshay ka bilowdeen bay ku egyihiin cudurkan laakiin waa cudur soconaya oo fidaya oo dheecaamada raacaya xididada raacaya dhiigga raacaya ama toos u fidaya meel maaragta qolola ku daadanaya sida maaragta wax la beeray oo kale u beermahaya
marka waxa weey fidtaankaas oo fidaayo ayuu dadka ku leenaya xididdu jarahaya markaas oo dhig bax keenaya meel uu cadaadinaya oo shaqada ka joojinaya nafaqada ayuu qofka waxa weey ka qaadahaya marka saas weey wuxuu cudurrada kale kaga duwan yahay waa cudur sidii dabkii oo kale u fidaya haddii la qalana wax yar haddii laga soo tago sidii geedkii oo kale u soo baxayo soo noqnoqonaya weeyaan waa taa titoori qeybihii dambe ee wareysiga gaarkan ku jirnaa waxaa la leeyahay inta badan cudurkan waxa u badan yahay dumarka noocee waaye nooca kansarka ee dumarka ku dhaca inta badan aad aragtaan waxa weeyaan kansarka loo yaqaano breast kansarka ama kansarka waxa weeye naasaha ku dhaca waa kansarka ugu badan aan aragno dumarka soomaalida ku dhaca waxaa ku xiga kansarka ilmagaleenka ku dhaca loo yaqaan cervical carcinoma endometrial carcinoma sidoo kale corio carcinoma kansaradaas ayaa dumarka soomaalida ovarian carcinoma kansarada noocaasa ayaa waxa weeye si gaar ugu badan dumarka soomaalida runtiina aad iyo aad u badan yahay marka way la xishoonayaan dumarka waxaa laga yaabaa hadduu cawrada uga dhaco inay la xishootaba dhakhtar dhanba ayna teginba oo waxaad iska qarsataba ilaa maaragta meel halis u gaaro ma waxba laga qaban karin dhiigba furmaaya ama fistula abuuraya isku furan waa la dhumanaysaa waa la qaamaara ilaa maaragta marka dambe ay soo la soo dhul dhacdo marka gabdhaha waxaan kula talin waqti hore inay isbaaraan inay waqti hore dhakhtar tagaan cudurka intuu bilowga yahay waa la daaweyn karaa boqolkiiba boqol waa tahay titoore ma jiraa xilli qofku burku kansarka ku dhaco oo la noolaan karo xilli waxaa jirta kansarka bilowga intuu yahay waxa weeyaan waa la qaban karaa waa la daaweyn karaa xilligaas waa xal buu leeyahay laakiin hadduu marxaladda afraad gaaro cudurkaas qofka waa dilahayaa boqolkiiba boqol dadka u dhimanayaan hadduu gaaro marxaladda afraad haddaan lagu celin marxaladda koowaad iyo labaadna shaki la-aan wuxuu gaarahayaa wuu fidahayaa marxaladda saddexaad iyo afraad ayuu gaarahayaa taasoo ah dilaa amaarata laga soo noqon kara waagaaga daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka haddii aan egno qaar ka tirsan dhallinyarada ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa ku xoogsada sidii ay u farsameyn lahaayeen ama cilad bixinta telefoonada qeybahooda kala duwan inta badan magaalada muqdisho markaad joogta ayaad waxaa arkaysaa in bulshada ku dhaqan ay aada u wataan ama isticmaalaan badankoodba telefoonada nooca smartphone-ka loo yaqaana iyo weliba noocyada kale ee telefoonada qofka muqdisho ku nool ayaa waxa uu wataa ugu yaraan laba telefoon iyo wax ka badan haddaba dhallinyaro soomaaliyeed ayaa cilmigan cilad bixinta waxa ay barteen islamarkaana ay bilaabeen inay cilad bixiyaan dhinaca kalena waxay u noqotay shaqo abuur dhallinyaro badan ay uga faa'iidaystaan inay noloshooda ku maareeyaan hadda waxaa nala daawataan qaar ka mid a dhallinyaradaas iyagu aqoonta u leh inay cilad bixiyaan telefoonada islamarkaana xirfadan in muddo ah ku shaqeysanayay wariyihiina jaamac maxamed saalax ayaa la kulmay islamarkaana waxa uu ku booqday goobtiisa shaqo islamarkaana waxa uu uga warbixiyey qaabka cilad bixintan ay u sameeyaan iyo weliba xilliyada ciladaha ay bixiyaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan waxa uuna yidhi asalaamu calaykum magacaygu waa liibaan cabdulqaadir shariif mobilada dayactirtooda waa kala badanyay midba nooc baa loo sameeyaa qof walba ciladu leeya midkadi jaajar laga sameynaya jaajarka laga sameeya mid adi disblayga laga bedelaa screenka screenka laga bedelaa kii shaashad u baahdana shaashadda laga bedelaa mobilada la sameynaya in ikaa kala nooc waa airtel hawai hotwife samsung ikaa fara badan dhowr nooc ay kala leeyihiin marka qofba nooca noo keenaan iyo ciladuu sheegtaan u sameynaa inta badan ciladaha u badan ee adiga dadka ay mobilada kaga dhaca ee kuu keena maxaa ka mid ah badanaa dadka ciladaha kala dhaca mobilka waxa waaye shaashadaha qaaliga oo soo jaba sida j5 brem json bro json brem iphone 6 ilaa fk bayn kareeb 8 50 s9 blas s8 blas c9 bro oo laga bedelayo shaashadaha qofka markii uu kuu keeno oo aad la heshiinaysid ma qiimo kala duwan ayaa jiro oo loogu qabto shaqada haa shaashadaha ikaa dhowr nooc kalaa horta s9 blas iyo s8 blas waxay leeyihin shaashado birimaa oo lacagtooduna ay taa lobqoliyo konton laakiin telefoonadan kale samsumka ah shaashadooda saddex nooc ayuu kala baxaan midka ugu sareeya qiimihiisa $80 kuwa kaleete qaar kontona qaar $35 jira oo birama iyo sukunta teersa kaleyihin qofba awooddiisa loo sheegaa lagama qarinayo noocuu doonaan loogu sameynaya
sidee qofku u qancisan in qiimaha intaas leeg oo shaashada lagu saaray taleefankiisa dib loogu daayo wala tusay hadis ka soo qad tusaal ahaan J7 oo kala shaashadiisa waa laba nooc mid aan arkayse imi ku abremade waxaan ku saarnaa $560 midan waa suguntada $600 lagu saaraa qofka waa la tusayaa aad labadan shaashad adiga ka soo qad kibaad saaran leh adiga ahaan adiga lagu tusay wad arkaysaa inay premium suguntada kala tahay suunac maakan waa jiina waa madin jiina ha qof walba jeebkiisa ha ayuu wixii ku jiro la baxayaa ha laakiin qaris ma laa loo sheegay inuu laba nooc ay tahay shaashad walba oo qofka jooskiisa ku qaadanaya wax walba ma jiraa inta shaqadan ku guda jirtay caqabada aad kala kulantay tusaale ahaan adigoo qof taleefan kuu keensaday oo taleefankii ciladii iga soo bii aad ku heshiiseen oo taleefanki iska damay waxa waa elektroniga wallahi ani intaa shaqadan ku jirto waa 5 sanadood koole dhibaatada ugu badan aan arkan waxay ahayd 4 jeer 3 jeer qofka taleefankan uu sameeyay waan u gudbay wuxuu shaashadan taleefan saaray shaashadan oo kaleeto maalin loo wadan taleefan saaray J76 waa aniga waxay ugu fariisaa $60 ninkii lahayn waxaan ka qaadato $25 taleefanka markaas sidaan u saaran koole mugdi ay noqoto way shaqayn weyd qofkii lahayn waan u sheegay waxaan dhacsaasa dhacday khasaarada inaad la qaybsato ama inaad waqti siiso aan ku waxaan ku sameeyo labada mid guddoro waan u gudo qofkii lahaa marka marmarka qaar waa ku toosan waxaan waa elektronik mugta marna waa ku toosan marna kuma toosan marka qofka sidaas oo kale aad ku wargeliso kale maxaa uu ku qanci karaa ugu dambeyntii dadka bilaadanka qofba si uu ilaahay u dhaliyay qofna waa qof wax garo waxaana elektronik yihiin fahansan oo dhibkii kula qaybsanaya maxay tahay khasaare qayb uu ogolaanayaa qofna waxay yihiin rabaa uu ku leeyahay adaa guday marka qofba si uu kula dhaqmaado uu dhaqmaysaa ma jirtaa markii laga imaado cilad bixinta taleefannada qaybihiisa kala duwan ee ku imaada ee aad soo xustay sida simikaarka anteenka iyo jaajarka oo kale in taleefan lagu keenay oo aad dhahday farsamo uma baahna taleefankan wuxuu u baahan yahay in lagu soo shubo software ama program wixii program update ahaana waa hayna anaga program waana programina waana maxay tahay waana sameynaa taleefanka wixii program taleefan taleefanada aan programkiisa aanan helaynin waan u direnaa wiil kale saaxiibkii halkan jooga anwar la yiraahdo loo geeyay laakiin oo wixii iPhone sheeganayo program lagu shubay laakiin wixii Samsung anaga waa qabanaa programmid ah haysan marka sidee aad ugu shubtaan taleefanka markii program lagu shubay waa inaad laptop ugu isticmaashaa oo USB inaad gelisaa markaasaad dawlad ku leedahay ku shubaysaa marka USB ama wayarro ama xarigyo loogu talagalay u gaar ah miyaa jiro ma ayuu USB lagu isticmaalaa idinka inta ka heshaan programyadan oo lagu shubayo taleefanada waa la soo dugsadaa internetka ka isticmaalaysaa marka soo dugsanaysaa marka soo dugsanaysaa mid bilaash ah soo dugsanaysaa mise qiimo lacageed aad ku soo gadanaysaa waxaan waxa iska leh shirkad akoon siriyal lambar gelay ku leeyahay waxaad gelinaysaa kadib lacag ka gooysaa jumar mid walba GB giis inta lacagta ka gooy waxaad ka gadataan qaybta online online ka ha qiimaha marka la kala siiyo kan ugu badan adiga $4 bar ku noqonay waad mid ugu sareey inta badan 5 sano ku gudbi jirtaa waayo aragnimo buuxda ayaa ka haysataa nin dhalinyarana waa tahay bal ka waran xagga nolosha ma ka maareysaa maashaallah maashaallah aad iyo aad ugu qanacsanahay shaqadeeda weligeenna mid kale qabtaa xitaa kuma qanacsanayn waayo iyadan wax ka helaa iyadan ugu qanacsanahay iyadan heer ka gaar adiga halkee ka soo baratay bal haddaad noo sharaxdo aniga farsamo aan indhahanka bartay iskuul ahaan uma gelin umana gelin maxay ahayd oo meel wax lagu baranayo ahayd wax uma tegin muddo 2 sano waxaan la shaqayn jirnay indhahaasan ka fiirsanay indhahaasan ka barto waa gar oo lacag bilaash aan ku shaqaynayay sidaan wax u barto marka rajadaadu hadda maxay tahay walaal rajadaydu nolosha waxay tahay inuu ilaahay nafta igu simo inaan hamigay intaan ka sii sareeyo meel ugu waaweyn ee kambaniga waaweyn aan furto waa gar maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada soomaaliyeed ee maanta qaarkood inay tahriibo qorsheysanaya ama inay dalka kaba tagaanba iyagoo dhaqaalihii iyo naftiiba isku daraayaan wallahi waxaan kala talinayaa aniga ahaanteeda inay naftooda macnaha ay ku qanacsanaadaan ee hami yeesha qofka fiir wax walba waa hami qofka duniyadiisa hami u jirto inuu wax barto mise inuu wax shaqaysto u barto ma weynay waxaa jirta meelo qaar oo moobilada lagu sameeyo iskuulaha oo bilaasha oo qofka marku wax barta xitaa lasoo siinaya alaabta ku shaqaysanayo inay tagaan hadday harqaamo rabaan meelaha inay harqaan ka bartaan hadday rabaan kuugnimo ay ka baran karaan hadday rabaan farsamadan moobilada ay ka baran karaan waxaan ugula talin lahaa inay meelahaas tagaan wax ka bartaan si ay u shaqaystaan markay waxbarashadooda dhammaystaanna qalabkii iyo hadafkii ku shaqaysan lahaa iyo lacagba waa la siinaya waa noloshooda ku maranaa.
واقع إن ده وديال ولي وهذا هو نسان برامجك أدرى الدشبيلة وإذن كجي معنا يا حرمتي صدحه مقدسه إما كديا إن قط بذا كلا وركينا كتيرة وغيران لح عسكري وقت سن عيدن كامي صام جارهان عيدا ماذا كصعد ذلك بروندي يا كل إن تور كدع دك ماذا بل عدا قبل كشبيلة ضاده سيد الشجع ينسراكي شا حبنا كتر سن الشباب أيا ور وجيست عيدا بروندي يا كسرنا بل عد أصدم كيلومتر وقوي بركة حتى مقدسه يو يري كورنيل فلمبرتو بيكيرا فاينكا عيدمدا بروندي هذا الوصول ساري سيد اي سوحي قتي وكالادا وراركا اي اندول اي دالكاسي توركي قال لحا اسكري او اسلا قوبتا كوديما تي سيد احكرانا وحاسو قار داوا لبا اسكرينا والا لا اي هاي اي الو قري وكالادا وراركا اي توركي اي اندول ويركان اي كسو بيقمي مالمو ياركدي مركي لح قوف او اي كوشيران سيد احكو دومي يدقمو لغو ديلا وير اسمي دامينا او لغو قادي حرونتا مامولكا قبالكا بنادري مقالة مقدشو سوماليا ايا وحا جوغا لبي لباتن كونو عيدان كسو عدا ميدوغا افريكا او لو يقان اميسام كواس او نباد الالين اه عيدان كبروندي ايا اكوو اللباد ايقو بادن عيدان كاميسام وحانا سوماليا كجوغا انكا بادن شان كون او اسكري وحانا كاتراب بادن يوغاندا او اي سوماليا كجوغان عيدان غاريا لح كون او اسكري عيدان كبروندي اي كاتر سان اميسام وحي سوماليا جوغان تانيا سندي لبودي كون يو تدوبادي gudahan daawadayaal inta ayaan jecelayna ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle oo xilligan oo kala aad ka daawato TV-ga shabeelle waxaan hay Cabdixaan Guuleed barnaamijkan hadii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada sida Facebook-ga YouTube-ka ee shabeelle TV waad mahadsantiin qaabka aan u dhageysteen ama aan u daawateen siyaasiin wadgaliyo assalaamu alaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh maskax la gudada